meesha ma jirto. Marka way diidan yihiin dowlad goboleed leh systemkii ayada ka tagtay, ma rabaan institution leh, maxkamad dastuuri leh, so on so forth, police system oo shaqeynaya leh, maxaa la dhahaa good governancing leh, ma rabto. Sababto ah meesha waxa waaye foodii ku waday iyo blackmail. Marka dadku waxay leeyihiin dowladdii heshiiskee diiday, miiska soo farayso heshiiska, heshiiska maxaa waaye blackmail. Heshiiskii la sheegayo is just blackmailing, nothing else. Keena wixiina dhan haddii kale wax siin meeno, qadaati ciidin kagama soo tuureen. Marka keentaan dhaqaalihiina dhan aa gacanteena soo gelisaan, wax yaroo ka mid ah idin shaqshaq ah idin siina, weli madaxdaa la siinaa, keli shacabka wax loo soo celinayo male, shacabka wax loo ogol yahay male. Marka entitygan hadda waddanka heysta, it doesn't believe dowladnimo, they believe few people can take the power. Boqortooyada sacuudiga saas ku samaysatay, tii imaaraha ku samaystay kuley, we have to copy. Kuwaas ba hadday sameyn, wuxuu dhahay ciidan looma baahna waddanka, looma baahna. Maxaa jira batrola soo saara, dadka masruufkooda loo soo diraa, waa loo sameynaa masruufkooda. Inta kale boqortooyada qaadane, boqortooyada imaaraad oo kale ka sameyneynaa, boqortooyada maxaa ladhaha waxa ka sameyneynaa sacuudiga oo kale, maxaa ladhaha few entity power grabbing ka sameeya, dowlad uyaalay sameeya. Inkastoo ayaga hadda ay soo fiicnaadeen dhaqaalaha la helay, marka dhaqaalahan haddaan reer Aal Sacuud camal noqono oo reer Aal Sacuud camal ugu takrifalno, markaas xoogaa institution la sameynaa, markaas xoogaa institution la sameynaa. Batroolka la soo bixiyey awgeed way kula macaamuloona adduunko, dadka entitygan powerka qabsada ayay la macaamuloon doonaan. Ma ogoshiin Soomaaliya saas, ma ogoshiin. Waa ka baxay aad iyo aad ayayo mahadsan tahay. Balqiis, ma maqashaa? Mana maqashaa? su-aasha haddaana weydiinaysa abaaye, ana hadda isku daynaan kaaga jawaabo. The reason why looga hadlin waraaqada waxa ku qorneyd was blackmailing. The reason why dadka badanaa uga hadlin waxaas waxa waaye, xaska shaq dowladdiisa keli abaaye problemka ma aha, shacabkeenaan Soomaalida haddaanahana shacabka dhibaatada big part ankanahana dowladnimo ma rabno, buuq iyo balaayaa rabnaa. Haddii Ilaahay laga baqaayo shacabka, shacabka wargel jire shacabka baa waxay iska noqdeen gulwadeen maa lahaa mafahanta, waa just waxa waaye supporters la waa mafahanta based on qabiil iyo waxaas. Waxaa u maleynaya shacabka keli dowlad rabo, anisaa waxa u arka waxa waa shacabka Somaliland. Inkastoo maxaa la dhaha land dispute loo leenahay dadkaas iyo dadka reer Puntland waxay ogyihiin inay yihiin dadka keli oo dowlad rabaan, laakiin inta kale Soomaalida runtii hadda Ilaahay ka baqo badankood, I'm not saying all of them, laakiin badankood dowlad ma rabaan, waxay rabaan inaa saan lasaga jiro. Dadka badanaa waxay dhihi jireen xamar dowlad ma rabaan, laakiin I don't agree with that statement. And I think waxaa umaleynaa Soomaalida dhan dowlad ma rabaan, just ina saan lasaga dhexyaacalay rabaan. Because waxa oo Puntland waraaqada sito maxaa la dhahaa charge granaso waxa hore loo ogaa, badanaana dadka waxay lahaayeen waxa personal dani iyo xasan sheekh personal isku haystaan, wax personal ka dhexay oo hoos hoos waxaas dadku isaga sheekeen jireen. Haddana marka la caddeeyo oo la sheegay it doesn't matter, I'm sure there is more oo la ogeynin weli. Adiga kuwaas xataa soo baxaan waa iska still waxa waaye some people oo waxaa jiray straight up sida maxaa la dhahaay samowada camal oo kale wuxuu leeyahaba they have to give up their principles, they have to come to the table. Fanta like it's a normal thing amal banaw waxyaalahaas oo kale. Hadii wadamada Mareykanka oo kale hadii madaxweynaha uu saas oo kale blackmail u state u sameyn lahaa waa la isku xiri lahaabo xabsi waayo. Warniyow adoo raaliya, adoo raaliya hal mid aan xusuusiyo reer Puntland ahaan adunka dowladda federaalka dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaheeda ayaa qaybka horeyna uga jirteen safkooda. Marka maadaama saas ay tahay oo waddankana federaalka dadka keena kowaa ka tir ama labo laydinkuna raacay, waxaad ogaataan inay maamulo kale jiraan oo wax idinla wadaaga dowlad federaal oo dhexan aan leenawaxyaryaraaldhexgalomaamulayaashakalemajiraan totally waxa waa dad la haysta oo blackmail lagu sameeyo waxyaalahan inta oo Puntland hadda lagu qasbaayo sidaas oo kale ayaa lagu sameeyey. Joyce ma laha ayaga, ma fahantay?
وقال تاس دتك كف القاطع أو كتك على كذي أنا رجع المذوق عن هاي أنا الدولة فترة كواحد حليسو أو كحن واحد مسؤولي قا قرقر إياه برلمان كفترة كتيرة رجع المذوق على قصة دارتي واحد أركي ساعة تبضن أو ربط لنا أو كم شغل سنين كان هذين وحكى حليسن كتلان والدولة فترة كافلة تسعة كل walaal ka saxmaa waan ka hadalnaa anaga waxaan ahnay magaalo fiiri budla walaal ukaad walaal budlan waxa waaye hadda so far ma shi kali la ogyahay oo madaxweynaheeda mandate meelo waxa jiro sida Jubaland iyo South West event election waxa iska ilo wax ka halayn xataa is marka anaga we hold accountable dadka oo anaga ma shno shaqeeyaa waa la dagaalanaa sida true anaga ina gudeen aan ka dhaxadnay waa ka dhaxadnaa fiiri adiga kuma taalo maamulada kale iyo wax ka qaldan كليا ميسكاس كقولي ما أدنى لين ميسكاس وكفتر على هلا يبدلين لما مدى هجل مدوك لما مدى كرشابيل لما مدى بوفرق البيت لما مدى جبلان بدلين إفن دولة فدرالكا ويكب باور بلانتاي ويكب إيدان بلانتاي ويكب بجت بلانتاي دولة فدرالكا بوشيغي يبدلين باوحكس تكاقب بلان رقا آراب كوشي ويباية تكالي وحاد وحاد سلاترا وحاد طلبا هنئنيو كاقب حنيو مرفانا ونأخوة جلتكو نتانيو سكتوركا رقا سكتور ميهي بدلين أنت شو تقول عن ديبك؟ حاجات يقول صور تسوالا. دولة فدرال كذا وكله قريب تعال لي هاي وحلك بشيء كتير كورا. يمحن حاجة شيء غير. هذا كلهم كذي. هذا كله دولة فدرال كا وح. أنا قريب على أنا قريب على لي. وحوار سكوت درسنا. دولة دي هالك نوفرس. هذا للي عايش الدولة دي. تنت كل للي عايش له. ودني هلا حساب كم فدرال كا ولا حساب كم. شعبياً عن كهذا. أديك. بدك لو جاميها. أديك. إنه كاره وما هن. أديك. دتك الصومال. أديك في الهوية نيمك هاي صار ليه لأنه نين هبر كتير عن هاي ونين رابع وكار كاد أقولنيس. لأنه وقت إنه ولا لو أنا ودت مني هن لهاي سنكرو ضد الكبير كده مني. أنا قبيل قبيل. قبيل موسى سوق هذا. قبيل ولا القبيل أنا دم أي استيد. يعني استيد معه قل منو ما استيد بقى وهل دم أي نصير ولا راعي. إني وقت رمت إنه لجش في عور على ياره. قل منو ما حيتها. قل مدوك مامول جرا ما بقى هباني I don't believe مامول جرا أو بايس كده خلال قفت let's be respectful قفت read who shaked it that's it سياسة ها راجع نيا وحير وحير وقواجني وحير نوق واجب اوكي اوكي هل مدلا ساكي اني شيري اني ويديني يا كلي مرحويني هني اما مرحويني أيح حسن أيح يدو أدوك تيقل كتاتي يدو أدوك تيدي باتي ترتا إنو سفر دالحيس نوروي وآدي ها والو سعنا والو حوال سفر كاس خطرت كو جرتا وحير إذا شيرو نوروي ودى غالميسي إن بدينا تو ألف مايل لغا سو ديغو والله بدا بقول لغا سو يري رحوينا هم ديار وحو إنو سو سعي بالكو رب عركز لما رحوينا حسن عني حوال خطرت إذا كو سو سعتا وهي هز انتتي لعق يارو قادنا انتا سأغد Okay, guys, can we come back to the topic? I'm going to talk about it. I'm going to talk about it. I'm going to talk about it. Helmet. Okay. New World, Dalkena, Malinti, Hassan Lodi, Dadal Gadalbu, Bahai, Meshi, Forward, Backward, Bull. But we know that 2025, so that we have to do Dalk Somalia, we have to do Sandono, or had to defer by two local Sandono. gudu iyo Jubaland iyo Koonfur Galbeed Ethiopia ee toos loo wareegto ka shaqeeyso canshuurta ka qaada Ethiopiana Somalia way daanta ciidamada Somalia inay wax ku yeelan ma inay cadal ka celiyaan madaxweynihii wuxuu taagan yahay ciidamada Burundi ee Muqdisho jooga ay joogan ciidamada Ethiopiana habaxan taasina hab qabiilaysan weeye waxaan weyn u waadin waa diideen waana la diiday marka madaxweynaha hadda madaxweyna anyah tagi eedna marka madaxweynaan ma dharbiyo waa ka baxay But I don't know. What does anyah mean? Anyah waa xayawaan weeye. Xayawaan kaasi. Xayawaan waa xayawaana insectiga yaryar weeye. Beeraha. Okay, thank you. Thank you. Topic ku soo noqonayna. So aniga maanta hadda waraaq. Definitely. Politicizing. They are not. Ay, Balqis ma maqashaa.
أعطيك ما يمقش ما يمقش والله وهوس بقل جارة ودقل سوري سوري أنا أكتوها قولان هذا من روحير سوري سو أنا وراغضة وراغضة وحير سو دفنتلي هرتا بونتلان ودوردكو أذيني سين العكتة اللي نقويي وقتي ومقلي ما قرفتي أعطيك إبن قال جرحتا ومسيش وأدري وداد بضن بان ويدي موقتها داد بضن بان ويدي إلا أنا كنتانا كحد لإنان أقعدان information كموقتها different I think هون حتوا ويدي مر so different information by so gary love the guest with that one with the so ana waxaan dhihi lahaa it's good wax official aan raadinay tahay wax official baan raad to know you know because by the way waraaqada official ma haya it's wax waxa apparently leak aan fanta ha laakin still and it could actually be wax fake inuu noqdo hata waa laga yaaba no way I'm sure I heard it it looks real ana it looks real honestly waa wax la ogaa hore la ogaa Okay, so anyway, so I'm just going to take it face value. I take what you say, Wahunta, Hadi, so Hadlan, or no more, or whatever, or one thing. Had they thought official data, and at least, Marathi, different business, had they, you know, evidence can is a Puntland, or complaints can the public can is this male or rash, you know, now we know how to forward. Somehow, how to move forward, but look at how you have the questions in terms of why charge can loss are, why the chances are also again. So, Tasa and you go happy in a task. Another side is negative, which is Somali measurement to say, sir. The secret of the really has that bottom commanded the in my Puntland or Agdam also or Taba. And you have Likara really shows the how bad the ship has gone. The non-ship, I think, is an indication of that total, absolute breakdown. Decision go the way garen. Guess the punsan, you have to saw saren. We have seen the anogu asku dini. I'm not seeing anogu marabni an lahad anog. Although that ke badan asasi uframe green, yeah, anogu rakh lor chana kun nor. This is fi'an ba akhri. So allegation ke wa huwa the charges of information, but anogu samayna ya anaga analaya. Annaga hayde marabaan inay you know proactive noqdaan in terms of the dialogue laakiin saas ma habeeyin anagu isku daynay both international tea and muqdisho isku daynay haddana anada xarafka dad badan ba ka dacwayay xarafka muqdisho la isticmaalayo I think hadda waraaqdu saxsan tahay I think that's issue of Puntland or the high said the Mogadishu. It's not saying the government. I think it, in a way it's almost a charge again or questioning of legitimacy. Because the only what then come here to her, it's indicating what they go, what they go. You know, so I don't want to go there. But toss it out. Sounds like in horror. Yeah, I don't know why people are surprised with Rodents. They don't recognize the state. No, but it's political. I think we did that for political reasons. Okay, it was known like a couple of months ago. The Constitution they put out a statement. They said that. Ha, like Dolid Hammer. That's the word. That's the issue. Somalia, not Dolid Somali. Correct. They're not saying Dolid Hammer, but they're essentially saying the power in. It's like saying Washington. It's like saying the capital. Rather than so maybe they're indicating also what I got because of the injury at that 99 98 you know see that's what I could coordinate hammer a digital no but you know even another point but it's sometimes federal member state by lahad laysa honestly because markay hammer istimaa shay haddana another sense ba ku jirta oo dhaxday anaga iyo I think in amre anaga iyo states kale anaga iyo federal member state ka something like that isku dhahay waxaas is something cooking there you know because more have been in dhaxdo de anaga iyo dawladda Soomaaliya because dawladda Soomaaliya marka la dhaho inclusive of all the federal member states somehow so maybe that is why it's distinction that anaga iyo the construct of all of the members of the country smahayno anaga iyo the state power by soma saas taa loo fahmi baxoon soo dhawo just waffle ee maamay bulghi soma santa ee galjir waa ku salaam adiga iyo idinkoodaga ee bunti ee maxmuud ee fiiri ee dad waxa jira horto si fiican bay uga hadleen ee xamarna qoliga ka xanaaqsan waxaan dheelaade Washington UK waa la isticmaalaa mid kale Puntland mar hore cadeysay mowqifkeeda ku aadan waa dawlad ee maamulka ka jira Muqdisho oo ay tirimaa aqoonsani sababtoo ah tahay nin baashaati ku tushay marka ma bedeli karta language-keedii mana waa aqoonsan karta dawlad waxa qurux badan in la fahmo tan kale waxaan jaclaan lahaa inaan idin xasuusiyo inta badan waxa jira gitaar qurux badan oo la garaaco oo nationalism oo aad iyo aad u macaan oo laxankiisu haddii meel kasta ka dhageysan kartaan
United Nations kiwan marnay Ethiopia dalka soo gashay ilxamadaasi wuxuu qurux badan yihiin marka la dhigayo laakiin marka dhaqaalaha ka imaanaya beesha caalamka ummad laga cun qabtaynayo ama loo diiday horumarkeedii ama loo diiday hadii aan la ku roon yahay dhaqaalihii la siinayay oo qofka macallinka ama hadii aan la ku roon yahay shaqaalaha markii loo diido nationalism ku marka ma shaqeeyo as long as anything against the Puntland waxa weeye it's legitimate no nationalism ku ma shaqeeyo laakiin wuxuu ka shaqeeyaa meelaha kale iyo deegaanada kale iyo waxyaaba kale marka xogga waxaan aad u jeclaan lahaa inay tani taariikh yar noqoto meel aan dhigano kulli aniga aad bay qanacsayo xilliyada nationalism ku soo socda in badan baan si fiican u isticmaali doonaa Puntland waxay cayintay ama ay ku sheegtay warqada hadda meelo Bilqisna waa taabatay si fiican bay u sharaxday inay eeda misinformation disinformation waxyaabo badan inay isticmaalaan maamulka xamar isticmaalay oo ay doonayaan inay muxuu ahaa hadii la ku roon yahay dawladda Puntland ay ku sameeyaan ama ay dhibaato ka sameeyaan dhanka dadka Puntland deegaanada Puntland ayadoo lagu eedeeyay Puntland inay san jilicsanayn laakiin ay international community ga iyo xamarba ay waxa uu xogaa la hadashay marka isku soo duub warqada horta si careful calculated very well done bay u sameeyeen hadii say doontaa haato laakiin aniga mowqifkayga waxay tahay in lacagteeda ay helish there is no doubt in it's in lacagteeda helish sababtu waxay tahay international community kuma aqbalayaan hadda waxay warqada ku cadeeyeen 18 bilood ilaa sidii dani loo doortay dib loogu doortay inay ku socotay cada inay qolyahan waxaan sameynayeen waxaan kala ogaa hadda koor ma qarinaa idin sheegay xilligii doorashada dani lacag ilaa 60 milyan oo la bixin lahaa inuu xasan xakameeyo iyo dani baa doorasho ku galiyay marka lacagii xilligii uu tagayo doorashada ilaa hadda wixii ay beesha caalamka fasaxeen intii oo dhan way xannibayeen xasan ma aha inuu gacanta ku hayo la socdaya meel bay yaalaan qorshayaal bay leeyihiin qalinkiisa un baa la rabaa maayo isagu xurba kama samayn karo taa waa in la wada ogaado Puntland dan mootahay Puntland waa u dan iyo xabayaan laga xumaanin sababta waxay tahay waxa imaanaya awl Puntland lacagteeda hore u qaadan jirtay xilligii farmaajo lacagta la wareejiyey oo xamar loo wareejiyey marka isku soo duub hadda waxa imaanaysa ama international community ga inay guarantee bixiso lacagtay bixinayso oo aan saano kale loo xanimin ama Puntland in lacagteeda toos loo siiyo sababtu waxay tahay waxay crisis ku rideysaa intentionkii loogu talagalay humanitarian aid oo dad dhibaato ay u geysan karto aidkii ay bixinayeen oo dhibaato ay keeni karto dad inay ku saafar garoobaan because regime jooga Muqdisho inuu siduu rabo u adeegsadaa as a weapon lacagtaas oo kale marka anigu waxaan qabaa madaxweynaha Puntland oo yar kulli wuxuu socdaa dalka Mareykanka waxyaabo badan inay xalismi doonaan aynu sugno marka waana idinku soo celiyay arrinkaas international muxuu hadii aan la ku roon yahay nationalism kana digitaarka ay laxamkan wada xusuusan oo idinku soo celiyay abaa maxaa soo abuurkay maxaa ka why attacking nationalism xogaa la soo looma baahna abaa nationalism ka fiiri Bilqis aad baa ma sidaad fiiri nationalism ka waa inuu yahay nationalism kuma aha in qof la cun qabateeyo nationalism ku waa inuu every factor and every individual and every citizen in the whole point of nationalism ka waa in to protect your own society moqta from any harm noo u doonaa noqdeen marka inaa tiraahdid society-gaygi ama dadkaygi ama deegaan baan dhibaato u geysanaya waxaanan dhahayaa United Nations-ki nimba ay fuulo gitaar waxaan qaadanayaa aad u qurux badan oo nationalism ama waxaan dhahayaa Ethiopia halkan ka timid iyo Ethiopia la taageeri marka waa inaynu wada fiirino dhan kasta waa in laga fiiriyo marka it's not one way street nationalism that's what I'm going to manage to raising the issue that's why I'm raising the issue no I agree with you I don't know Ethiopia point ma fahmina something definitely you know national is a two way street lakin wa wax loo baahay anigu aaminsanahay aniga ba is class gara Soomaali nahay isfoga lakin dawladuna lakin ma aha I think even had markii Puntland waxaas eego anoo although I know many Puntland these spaces though they you know have mu'arad weehim aniga lakin I don't like what is happening with Puntland hadii runta la sheego and my concern lama consider grain from dawladda xaggeed aniga waxaan isleeyahay lama consider grainin jidkan lagu sii socdo oo la sii riixayo the damage that can be caused from that and I think this kind of harsh of
we're going to bring Puntland or we're going to bring Denny to, and he's going to just submit. I think that is the wrong approach. It's an approach hadii aan la check greenin that will act maanta space for soo qor marka aan arkay sovereignty ga meesha. And what I found something also man waxay why how earth way jidkan lagu socdo baba dhaawacay, because markii la iska dadacsiyo la iskareeyo, the harsh way is the only way of Puntland lagu soo qaban karo oo political disagreement niman kali isku haya. Like the way loola dhaqmayo I see aniga cid ka sii fool xun ba meesha la galay. Okay, dhanka kale Balqiis markaa fiirisid fiiri Soomaaliland oo kale tusaale hadaan ku soo qaadano ama Puntland la barbar dhigno waa laba maamul oo runtii gaamura marka dhacayda kale loo fiiriyo hatta dawladda federaalka marka ku dirtay qoliyaha xamar jooga ayagoo la leeyahay shisheela la galay ka baxay ayagoo duqeymo sameeyo deegaano ka sameeyo ayadoo Ethiopia soo geliyay leeyahay waxay siin contract waxa loo treat gareeyaa si ka wanaagsan sida Puntland loo treat gareeyo for that marka waxaan rabaa inaan raise gareeyo the issue of nationalism is in question especially those who are raising the issue so that is my point we have to look a pick a picture is muhaa nationalism a piece of cake marata or piece of the pie qof walba dhinac u raba ka qaadanayo or something muxuu aha inaga dhan noo dhaxayso oo noo wada qancinayso oo real or legitimate oo dadka dhan ka wada dhaxaysa marka in reality hadda say u muuqato nationalism ka waxaan rabaa inaan dadka dhanka kale ka tuso inay tahay wax qofka xanuujiyo dawladda keensada Ethiopianka ka baxa Soomaalinimada dulleeya that is the person mahwaha we can call a nationalist kan kalena ay u baahan yahay in la caabo wareedda waa isku dhamaateen ee Balqiisa iyo Horn Africa horta hore in arinta hal mar kaliya horta kulay Puntland sida muuqato waxay weydiisaneysa bypass inay Muqdisho ay ka boodo oo si toos ah ula xariir international community ga laakiin taas waxa waa is a legal challenge badan oo hadda sida Somaliland at least in wadamo waxa jira sida Ingiriiska oo kale iyo wadamo adiga waxay claim gareen in 1960 xornimo qaateen ay wadan ahaayeen oo ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya marka taas horta xogaa Soomaaliland way caawisay history gas ay haysteen inay baabas gareeyaan ay ka gudbaan ka boodaan oo at least la dhaho sometimes ayadoo waxa 100% dusho in loo ogolaado wax oo direct contact ah sida hadda Ingiriiska oo kale iyo wadamo qaar kood inay la sameeyaan laakiin Puntland koonfurta Soomaaliya kamid ahayd is a founders ku way calanka ninka keenay cawaale Puntlandis SYL nabankii 13kii nabankii xornimada koonfurta sorry narrative ka hadda sheegtay waxaad ka dhigaysaa Soomaaliland inay wadan ahayd wadan maysan ahayn Soomaaliya may ukaadi may waxaan ku sheegay That's actually no, it's not what the mason is. What that's a constructed idea. Fairy. Balqas, what the mahen lakin so Hawaii or no matter what. Lakin, which is the argument. That's what they claim actually. Ah, lakin, but that is not the reason why Hadu track was Eagle Act or Lucy. Yes. Otto Balqas and the Mesto, Somaliland, Somaliland, and in a Mugdusha, a Kugut Legabutio. oo si toos ah ayada ama qaaf wax kamida lagu gaarsiiyo waxa ka caawiyay inay ay kale dhaheen waxaan heysanaa xornimo gooni ah oo waxaan noqonay dowlad anagu ah aan ku biirnay koonfurta ku darmaal Puntland haddii waxaan ku sheegaa Puntland inay koonfurta xisaabsan tahay laakiin markii la yiraahdo Soomaaliland la yiraahdo horta taas caawiyay gormay ku biireen raalle gormay ku biireen that is an argument wasn't it gas who actually allowed them there yeah actually that's actually and so but so it has nothing to do with the claim you're saying Somali government the Somali is ogolaatay ma ogolaan walaa ma ogolaan fear this is actually and the way like is Puntland ma haysto Oh my god, I think I'm going to be kind of dancing.
ان منظمه كبولنا waxa ku jira gobolada ingiriiska gumaysan jiray iyagoo soo dooda ma isticmaali karto waa laga yaabaa inaan ku qabsataan narrative ka yes possible way marka you see arin dooda asirna ma cala sameeyney baa waa ku qabsan kartaa fiiri this is like is a task war actually markii hore no no that's not it waxa way waxa loo sii hargeysa lacagta xamar baaraf ma ma saas maana ku dhahay waxa way beesteer aan xamar si marana ma tago hargeysa meel wax gaar loo sii hargeysa ma jiraan way jirtaa in ingiriisku si account u sameeyay oo lacagta ingiriisku bixiyo lacagta Europe Northern Europe ka timaada lagu account loo sameeyay oo dhinac loo sameeyay oo dhinac loo in maart si gaar ah loo siiyo aan loo sii marin sanduuqa loo maray Soomaalida qaloodha laakiin taana Soomaalida abashay xasan sheekh waxa ka dambeeyay markii hore dawladda marka ma aha wax ay daacwad in siyaasad iyo taariikh mid ay ku Okay adiga hadda marka ee taariikhdu plan ee leedahay ee Ethiopia ma loo furay akoon idin furayso ee muxa akoon idin furayso ee may anigu bulna anu halimaayo waxan jis taariikhdu ma saxay ee qoro may hadda waxaan la yaabaa laakiin waxaad ku had ku doodaysaa taariikh iyo ma aha siyaasadna ma aha in waxa la had mar dhawayto waxa la hayd Soomaali deyn lagu ma laha Soomaali deyn waa lagu leeyahay 600 milyan baa lagu leeyahay lacagta oo dhan laga ma saamix waxa weey siil waxay bixisaa interest ee lacagta ay ka bixisaa tahay bil kasta marka Soomaaliya marka Soomaaliya aad ka hadlaysaa runtii ma jirto waxa ay xamar dawladda kartaa waxa ay hay'adaha adduunka ayaa gacan ku haya mashruucyada iyo dhaqaalaha lacagtana la siinayo gobolada waa lacag la soo marsiyo maaha lacag iyada ka timaado cashuur ku hesho dadkan xamar jooga ku dooday in cashuur soo gobolada kale isticmaalo taas waa been waxba kama soo galaan gobolada ay xamar gobolada kale ato maybe hadii cashuur laga qaado xamar am gulorta dhameysto kaadi u kaadi may laakiin de waxan kula yahay wax aqliga la ku doodinaad waxa way waxaan adi waa dhameysan kartaa adi waxaad waa sheegan kartaa laakiin iga soo dhex galin waxa way waa ku deynaya laakiin adoo waxaan aqal garanay aniga bay xusuusan markaas hadlay bay fiiri marka afiir ar waa dhageystaa bacnaha markii la dhameeyaa waxa uu dhahaa adi say kula tahay la sheegaa marka macnahan laakiin hadii aan soo dhex galno wixii waa noqonaysa dood iska noqosh far ku dirmaan maxa waxa laga hadlayaa in waraaqdi ma soo baxday warqadan macquul ma tahay in la yiraahdo een Puntland la yiraahdo waxa tihiin maamul sida hadda la reliable partners international clan hay anaga ka fiican Muqdisho iyo dawladda federaalka anaga wax walba ah hana la siiyo wixii noogu tala galay si toos ah loo siiyo macnaa fiiri marka qof eedaysid ana hadda maanta kugu eedeeyo waa ina cadeyn keenan waxaan in aadan aan hadda ku dhawtuuga taafiir waxba iga hadaan ku dhaw horta waxaan ka xaday waa ina camera haysid waa ina documentiyal la timaadid waa ina Everest la timaada duun macnaa wixii maamuxsan tahay isaga tourism ahan hadal isaga tourist Soomaali waa loo ogeeyay inay corruption laakiin waxa laga rabaa marka dacwadaas qoray sidoo kale to oo dhaysid dusho dawladda federaalku waxay xaday intaas lama aamini karo wixii ay si toos ah list cadeyna laga rabaa Everest marka Everest ma idan wax ma idan soo raacin document wax kaliya warqad oo lawyer soo qoray oo ah baalkii accusation 1-2-3 oo ah fairy international community ga in ay dawladda federaalku ay faragelisay doorashada arimaha Puntland macna badan uma fadhisayda taas internal affairs waxa shaqays kama qusayaan donorka iyo waxa kama qusayaan donation kala bixiyo iyo doorashooyinka ka dhaca gobolada waxa kama qusayaan marka waxyaala badan meesha horta isku qaldan aniga kulay waxa raje waxa adagba Soomaaliland afka oo waxa ka fakatay inay Muqdisho 100% soo marweys Puntland waxa way ku day waaytan ina Muqdisho ka fakato ina la jeegareen fiiri Soomaaliya wixii doonaysa soo gala wasaaradda qorsheynta ee Soomaaran wasaaradda qorsheynta dani uu soo maray asaa ka aha wasiirka aha fiiri meel uu soo maray asagu jeegareen jiray madax ka aha wuxuu leeyahay hal baabiyo hadii wasaaradaas la baabiinayo qorsheynta oo leeyahay wasaarad qorsheyn ma lihiin Soomaaliya laga saaro federaal wardani 6 bilood kaliya wasiir aha mise wax badan ahaa 6 bilood kaliya ahaay ma si horta ha ahaado laakiin wasaaradaas dhan waxay u dhisan tahay wax alla wixii wadanka soo gala oo ah in ay qorsheyso oo ay ayadu entering ay noqoto waa dikada amal waa dikada lamita airportka dikada Soomaaliya abu karo soo koobinaa dhaxwaa ku jirtay marka waxaan ku leeyahay macnahan dani he knows that shabku qamanaayo macnaha wasaaradaas uu ku kacsan yahay some reason marka duu wasaaradku kacsan uu dhig kara wasiir hal iga bedelo oo eedayn kara wasiir laakiin waxa waa arintan kula dacwo way waa arkeena meesha ku dambeysa ala kula okay ana ku xigaan u maleenaya in iga raali ahaada afrika hoona afrika ma adeeyo horey may ku soo yar kale aniga horey ku soo laakiin may horta in yar baanaanay horta warqadan aniga waxaan u arkaa cadeynta ugu horeysa cadeynaysa dhawaaqfno inaanay jirin
channels-kii ama in maaragtay xiriirkii anoo xiriirka u dhaxay in dawladda Puntland nidaamka dawladda Puntland iyo dawladda dhexe inuu baabay oo xiran yahay oo aan rajo laga qabin in isku dayada isku dayeen hay'adaha caalamka iyo dawladaha kale ee ka mid ah dawladda Ingiriiska ay mar shaqayn weeyday warqaduna ay cadeyn u tahay inay maaragtay Puntland ay adduunka tusayso inay wax rasha ka qabin inay Puntland iyo dawladda dhexe iyagoo kaligooda inay wada hadalaan xiriir samaysan karaan inay tahay macnaheedu urna soo dhaxgalo in maaragtay mishaan wala sano loo furo ama deen wax naga dhaxeeya in hal dhaxgalo hal xaliyo anagu ma xalin karo anagu ma wada hadli karo anagu wax ma wada qabsan karo runtiina waa unfortunate waayo ilaahay markii ugu horeysay deen ay xasan isqabteen oo noogna xasan iyo deen markii hore waa in taariikhda uu kooda dheereeyay arintu waxay noqotay colaad shakhsiyeed oo labada qof ka dhaxeysa labada nin ka dhaxeysa xasanna wuxuu go'aansaday intidani in joogo Puntland inaanu wax gacan ah taageero ama dhaqaale ahaato dhinac kale ahaato aan Puntland heer waxaan u maleeyaa dan inaanu garowsan arinta hore u garowsan oo rajo ka qabay inuu xilkooda soo noqdo waana nasiib darro waayo xilka Soomaaliya dani masar xilka Soomaaliya wuxuu saaranyahay Xasan madaxweynaha Soomaaliya ninka loo doortay ku magacaabay waa Xasan Xasan dani xilkiisa wuxuu ka saaranyahay Puntland Soomaaliya way Soomaaliya uu ka saaranyahay laakiin de xilkiisu waa Puntland laakiin Xasan ayuu ka saaranyahay xilka Soomaaliya Puntland ma ahaato ama Soomaaliland ha ahaato ama meel kale ha ahaato shuruucda Soomaaliya uu degsan inuu raacayo wixii inuu shakhsiyeeyo ma yahay kasoo qaad haddan dalka Mareykanka madaxweynaha dalka Mareykanka xukuma iyo ninka governor-ka gobolka Texas waxba kama dhaxaya xiriir ma laha ma wada hadlaan awaamirta ka soo baxda dawladda inta badan ma qaataan maxkamad bay la galaan toos uma diidi karaan maxkamad bay la galaan ciidamo xidha haduu geeyay maleeshiya ciidamada state-kiisa oo national guard-ka ayuu geeyay xuduud karki dawladdu diideenay soo dadka kasoo gudbay xuduudka u joogay haddana still haway dadka ku nool gobolka Texas ee Mareykanka ah xuquuqda ay leeyihiin ay ku leeyihiin isamiga ay ku leeyihiin dawladda Mareykanka la iskama hortaago way qaataan maxaa dhacay xuquuqda madaxa governor-ka waxaa xuquuqda waxaa ku nool gobolka Texas oo ka mid ah shicibka Mareykanka saamin ay ku leeyihiin waddankooda xasan waxaan moodaarinta inaanu fahamsanayn oo wixii Puntland shicibka Puntland ku noolaayay oo Soomaalida ahaa inuu ka gudbay oo wixii ka dhigay Deni iyo Xasan xuquuqdii iyo saamiga shicibkaas ku lahaayeen dawladda Soomaaliya oo meesha ka saaray waana nasiib darro inuu u fikiro sida waayo Deni waxa way ugu tagi karaa waan iman karaa laakiin waxa dhibaato u gaaraysa waa shicibka ku nool gobolka Puntland marka wuxuu ka arsanayaa isagoo la dagaalamay intaas oo milyan oo qof oo ku nool gobolka state-ka Puntland marka waa nasiib darro aad iyo aad u weyn ninkii madaxweynaha loo doortay haduu sida hoose wuxuu arkaayo dad baa waxay ku leeyihiin waa qabiila laakiin waxa way waxaan maleynayaa tahay fiiro dhowi short side inay tahay arrin aanu ka fikireyn meeshaas sare oo madaxweynaha maqaamku ku fadhiyo sidoo fikirayaan boqolkiiba boqol islahayn waxa way statement qofku meesha madaxweynuhu ku yahay waxa laga fishay inuu yahay statement of meel fuux ka eega qof meel fuux ka fikira qof waxa ka dhacay haddan Balqiis waxay lahayd ficilkan ay qaadayaan waxa ka iman doona kama fikirayaan taas waa boqolkiiba boqol waa arrun haddii shicibka iyo maamulka Puntland sida loo sii fegay oo dowladnimadii la naxsiiyo oo xuquuqdoodii loo diido xagee bay tagi doonaan haddii dhaqaalihii Soomaaliland la siinayay aan maalin kale la joojin iyadoo 8 bilood nidaamkaasi uu isticmaalayay lacagta qayb ka mid ah in caruur laayo in masaajidda la dumiyo in meeshii biyaha shicibka magaalada Lascaan ka heleen la baabiyo in dhaqtaradii laba hal iyo laba iyo saddex afar jeer la dumiyo markii hadana dib loo soo dhiso in shidaalkii la baabiyo iyadoo intaas shicib lagu sameynayo Soomaaliya oo dawladda Soomaaliya hoos jooga ana maalin kaliya la ogeyn lacagti oo waliba markii dagaalkii dhamaaday oo dadkii gardarrada wada laga adkaaday oo madaxweynuhu tagay Jabuuti oo dib awoodii gobolka labadii waqooyi ee Ingiriiska haysan jiray ugu celiyay gacanta Muuse Biixi oo waxba gacanta ku hayn oo ciidan lahayn oo dhaqaale lahayn oo awood lahayn oo cidna kasban karin uu dib ugu soo celiyay oo sumcadii caalamka dib ugu soo celiyay yacni wuxuu ku tusaysaa ajendaha uu wataa oo ajendu aad khatar ugu yahay Soomaaliya waana idin soo celiyay.
هنا ومعنا كاوري مثلاً كسو ولا لا دمنا كسو أوكي مهل ليش المركب أوكي وحير باندها يا نكمل ديراني فيري وحن ربا إنن وحير قد بيو لجدد عن قبضة وحيتها لبا الريموت أو حسن وكده وشي وها نمبر ون تنقوي إن هاي يونايتد نيشن كا تنكلنا أي هاي إذا مضو هكبحان كارهاني توبيان كا سوماليا لبا ذيبا مدوان وارقناي ومدو حي هاي جبلان يسود وستي يغير مرمنا ويتوبيان كا كليا سلكتد باي هاي تاسر تالك عيغدي أو شرطوبي ويديو ديغانا دا سكالي تي يونايتد نيشن كا وحسن كهالي هكبحان waxaa yimid hadda oo in badan muuqata in caqabado xor leh jirto dalka sidii ay United Nations ka uga tagi lahaayeen inuusan maamulka xamar ka dhisan uusan inuu ku fikiray inuu saara maahe inuusan aragtideedii iyo dadaalkeedii iyo waxqabadkeedii midna la iman tusaalana waxa uu noqday labadii go deegan two federal states ki aha southwest iyo hadii la ku rooyaa Jubaland oo aragtidii ciidankii ATMIS lagu bedeli lahaa ciidanka cusub oo soo socda reject gareey in Ethiopianka laga bedelo iyo maanta oo beesha caalamka hadana ay aragto Puntland iyo maamulkii xamar oo is haysta marka saddex gobol ayaa midna wuxuu ku qabsaday dhanka security-ga midna wuxuu ku qabsaday dhanka dhaqaalihii beesha caalamka bixinaysey taa marka waxay ku tusaysaa Soomaaliya awalba institutions-keedu ay weak ahaayeen Puntland ay warqadii si fiican ugu sameysay ugu haysay in aysan dhawayn waqti farabadan inuu noo haray aragtidii ay lahaydna ama ay maamulka xamar ku fikireen oo United Nations kaga saareen oo caalamku u bandhigeen inay tahay hal bacad lagu lisay I don't think in ay aragtidaas leeyihiin ama ay fahmi karaan talaabooyinka ay qaadayaan impact ay leedahay laakiin waxaan rabay inaan umada Soomaaliyeed xusuusiyo inaan dhawayn meeshan shalay ka nimid inaan wali taaganahay wax lagu heshiyo haday noqoto dhanka dhaqaalaha dhanka militaryga dhanka canshuurta dhanka constitutionka wixii oo dhan inuu xasan ku tuntay marka ma dhawin yaan la yaabin qolyaha dhahay United Nations ka baxaan anigu waxaan kamid ah kuwa jecel inay sii joogan waayo xal ma hayno umad u baahan in la kala ilaaliyo baynu nahay sidii hadda xilligi farmaajo joogay umad la xasuuqay ma naarag maanta waxaan arkaynaa waxaan u jeednaa ilaa 40 qof oo la dilay oo la isu kaashaday oo hub caadi ah inta xamar laga soo qaatay lagu leenayo marka waxaan sima jireen awl maya ilaa xasan intuu yimid weey marka waxaan aragnaa dhacdooyin shacab la leenayo meelo deegaan la select gareynayo haday noqoto shabaabka dal dagaalankiisi haday noqoto eexda dhankan Soomaaliland haday noqoto dhankan ciidamada Ethiopia selective approach ka wadamada safka hore ee hadii laga wada saaro haday noqoto dhanka xun qabateynta oo dhaqanka dhaqaalaha beesha caalamka ay bixiso marka anigu waxaan ahay shakhsiyan from now on United Nations ka oo la leenaya right place right time in Ethiopia waa dad awana oo wax maamul karin baa meel jooga u baahan in lala xisaabtamo waynu joogay waynu ku socday raalla ah dr maxamed iyo ku socday raalla ah press warne dr maxamed adan ayuu hore ah ku jiray mikrofonka ku soo hadii waxa ku soo hadii may ku soo ha dr maxamed soo dhawo abaar dhan ba joogtay isaga wax badan bu joogay madaxweyne mr president adiga oo lufteenaya ah ma mikrofonka biga السلام عليكم يا هو مالين كستو حاوي محمود انا اكشنز اوغا بوق وا وحبا كل سودا هو الى سودا مال البرنامج بتاعي اوكي هذا كور ها اسمع بالو مقلا ها مكتوب حاوي حمود ان لفنا قيمان كستدعدوين تابدل كده كوح ماينس وسيب درسه لانا فهم ماين هو دان تاريخ دي كوح يودي لو بروس حسن الى اسمي سبيش ارانج مقالة لان بيش عالم كسيجارة صندوق كالبرينت سومال لان اللهم انت امرك معاجو جمال كالقرشين مال لا ميسا وميسا ظلم نبيسا وحيرة وحكو صوتو سين عيضو سبيش الارانجة اي صغل امانا حال صديبي وحيرة دي بونيسية ليرة دي حيرة دي شل arrangement tigan wuxuu gala hal deegaano shan gobol oo xaqiiqdana markaa waxay ahay caasimadahoodii ayaga garagaabo oranaya laakiin dhaqaalahaas waxa lagu xataa hargeysa lagu gaaray damar baa waxa lagu tigaaray darbaro meel aad
قالها أدبل وحيرة هذين ما عزبوني سيني شم بيلودا ووين بادقن بيلول بسيقارة وحيدة انترنشنال كون هانا لوصم سبيشال الانجمنت حسن بو حسن كلي جسم إيليت كي ريم وقدشو درحا عشو دمان وحيلة هاي سومال لان بالعون رمكا للسياسة دي سومال لان كورا للاي مر لواد باب حواي عنا قبطين لاس شانسانو الامر كروبلا اوف تاس محن كاججي دا يوم محن كاججي حسن كلي جسم إيليت كي ريم وقدشو دم أنا شرطاً قوي لسيو نين وقادة مانتو ميد أو إس أو قل أو إس ربه مجرى إليك مقدشو وحير ربه إنسي دا وطلان لبسنا أقاليل في عالم أبابل سوميلا واي دوت صحي دو داين أبابل دقال مينو بطلان لك مربا أبابل كدقال كي علاد دي كيف كيدي لغا صوخو ملحويني واي نينك له عورسي قويسا ما عرق إليك مقدشي أحنو ميديا سو إستا وعدالي أه أويره هذا وردكاس الله فصح الدقة عالم وردكاس أبابلك مقدس لقى أبابله أمن جودها هلا قد داي والسياسة بالسكوها سياسة هلا جهش هلا قد دايو أنا قمت أبابله ولا هذا حيو وحن هلا قد داي نين ريم مقدس أو ما إليت كريم هروين تري ريم أي ما أعرفه مجرى مجرنا إسا صوت مجرنا إسا صوت وسوج الريزة وسوج محوه إن dhamaan deeqaha caalamka hadda Soomaaliya waxa mooda inay sareen principle Ibrahim afarta principle ee humanitarianka loo tala humanity in dad ahaan aadan ahaan qof aanan la waxyaabaha ka hooseeya humanitarianka waxa kale laga rabaa inay noqdaan neutrality had in dhinacyada is haya darfaha loo lamay waxyaabaha sorry mistake ba mid kare walaal ha hadda ma leh maqla ha qof baan soo qabanay mid kan kusta kana no problem waxa kale oo la rabaa inaan aniga miyaa miso waa aamusay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زكريا الله يمخلها زكريا دكتور محمد هذا مسو سو نقدي وهو سو دعي السلام هذه ما مقلي ساعة قولي وحيرا كديتنا وحي واح بدن دد بدن كا تركيا ميتيريان كشطة حبيرة أو مادة ديجان جارد وليبا لقيها بدها كجحب وضم بيننا كي طبعا كنا يسوي أي حد يكون بدل له صحيح مرك الدولة بدها هذا وح كهلس وحوي إنديبندنس اللي قديق أو سياسة اللي قص صاره ميتيريان يدغ العالم كله بكي قاركيس هل كان أوب بدلان دراتي كبح مسلين هبابين كما يسوي صار ميلنا بكي عالم سياسة ديسي that means what we did إنه السياسة كسر الدقة العالم أوفس مثل واحد حل شيء إلا يفر إلى تم أو أنا السكتر إنه الأوفس يبجس كل حسن إنترنشنال كل يروى وقلها الصومالي صار سياسة كدانين هذا ماشي سو كم يصير مركب بدله إنترنشنال كل وحبقوا سكبد اللي برتيس نعم مركب سياسة حمر طالعي إليت كحدي أيس حسن كرة سنين مانته وأنا قبطين تقالع أمن وخلق الميديا استايل هاين تدي واي سومالا وحدي لهاين هلو فصل رحاش وان سينجل داي كموس ودقالها لو سي وأمني قد خلق دامين اكو حالي وحان سلام هاي راليا للسيقية هاي سياسة دوضي او قوي اكو هاي هذا ما سنتي وما سنت هاي ونو عنو سياسين تا دكتور محمد كولما يابا محاد عاي إن أنتي أنت بونت لعلا نقضو ولغا سور شيدو وفرتكل وفيري popular سومالي دحيدا
لكن دتك ريد بونتلاند واخ markii hore waxa dan kama igal jirin marka dadkii kale ba la waxa keenay waxaan u dhan waa dadka balqis ma ku socdaa igal jirin mise waa qof aad la isbiiskan wax lama arko biyaan waxa waxa yiraahdo marka waasta u sheegtay waa wax caadi noqday waa position caadi noqday wax dhaca iyo waxaan dhicin ba waa laga fidinaya dadku u dabaal degayaan hadii wax yar oo dhibaato garo ay ka dhacdo waa lagu condition gareeyay dadka sidaas caadi bayna la tahay u maleyn mayo dad reer Puntland oo mutaqaana dhibaato xamar ku dhacday u dabaal degayay inaa arko oo space u soo furanayo oo leh maanta waa ku faraxsanahay wax dhacay marka laakiin inu heerkaas ma oranayo laakiin Hassan dadka reer Puntland dadkiisina wuu radicalize gareeyay oo waa garanaysaa Sheikh Sharif markuu u dirsaday uu yiri dani arintiisina dhexdhexaada asagii farmaajo markuu ka degay wixii lagu yiri in la yiri garow markaa tagtay cadawgii baan wala soo safatay hadii baad dadka la taa waa wasiirka hadda wasiirka arimaha dowladda ninka marka inuu wasiirka arimaha dowladda ahaa inuu gudaha amaaqan waa ogeyd xilka markuu reejinay inuu yiri waxaan wasiirkaaga dhignay inaad Puntland soo taabtid oo uu isimay uu sheegay hadii baad la tahay markii hore millions lagu bixinayay nambarka aniga la ii sheegay aad u badan yahay laakiin xitaa 10% oo taas kamid ah hadda soo qaadatid wali waa wax aqalka bini'aadamka li kareen in lacagta intaas la eeg meel kale lagu bixiyo in nabadgelyo darro laga dhigo laakiin dadka waa lagu condition gareeyay caadi bay la tahay waxa lagu leeyahay waa siyaasad bas siyaasad ma ahan waa anigu hadda Al-Shabaab lacagu dirayo inay qarxiyo oo kale waxa kama duwana xamar qarxiya sawad qarxiya meesha qarxiya ama kuwa ama dad la mid ah marka maalmahan uma naqariya Xasan ismisaajku ma dhowr wiil korka istaagay wuxuu yiri intuu dhaartay wuxuu yiri in aan intuu dhaartay wuxuu yiri haddaad moodaysaan in meelna maalinkasta nabadgelyo ahaaniso meelna maalinkasta baan ku qarxay uu dhaartay wuxuu yiri taas saas ma ahaanis buu yiri marka macnaheedu waxa weeye Al-Shabaab baa idin soo diraya anigu soo qaatay cid tiraahda xitaa saas kama wadin maqa laakiin anigu sidaan iyo dad badan sida u fahmeen Al-Shabaab baa idin soo diraya weeye maalmaha waa aragtay waxa socda aan waxa kaloo la yaabaa haddii bal hadda wax dadkale laga soo qaaday baa laga hadlayaa haddii dadka reer Puntland ay u baahnaan lahaayeen oo dhibaato ay haysan lahayd oo ay u baahnaan lahaayeen think about that for a second hadday baahi rasmi u baahnaan lahaayeen xamar bal sida loola dhaqmi lahaa ka warnadu oo baahi run ah ay jirto dad gaajo u dhimanayo kale ay jiraan markii dhibaato ka dhacdo meesha la yiraahdo Soomaaliya dadku u soo gurmadaan reer Puntland u soo gurmadaan laakiin xumaanta oo Xasan tusay xitaa maanta hadii wax dhacaan u maleyn mayo dadku inay sidii hore ay yacni ugaarka maxaa dhacay ayagii baa waxaa laga dhigay dad cadow ah bal ka warran Sheikh Sharif la leeyahay cadowgii baa noola soo safatay maanta Sheikh Sharif waxa weeye ninka siyaasad ahaan suuqu ka baxay suuqa waxaa ka saaray garow oo weliba loo dirsaday buu tagay ninkii awal eed loo haystay oo geedi oo prime ministerka ah waqtigii Alan Xarse Cabdullaahi Yuusuf asagii maanta waa hero maxaa dhacay meel kastuu istaagay intaas tourist space buu yimid intaas interview buu baxshay wuxuu yiri Puntland waa engacan biral wabs asagii baa hero ah Sheikh Sharifkii dhinaca kale kasoo dagaalamayna maanta waa ku cambaar laga dhigay political is dead umaleen ma xitaa inuu kasoo recover garayn doono anytime soon maxaa dhacay popularitygiisu waa zero dadkiisa xitaa dhexdiisa marka Xasan dadka halkaas buu gaarsiiyey in la yiraahdo Sheikh Sharif oo dowladda la dagaalamayna cadowgiibu noo soo raacay lagu shaambadeeyo geedina hero laga dhigo maanta halkaas maraysaa marka Zakari Soodu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلت لي مقلاه ملينا داخل ها والو مقلاه يا مستر بيرسون ها ورني قلت لي روك السلام يا عذيب يا خير شرفت بذن والسلامة ني وحي راك الله يا برنامج ورتني قلت لي علمد وإنا خيرنا إنا دهنا وهي لعقا آتو كبك بيش عالمك إنا دهنا حواير ولا يقر حنية إنا رنت سكوشة جنافية لعكتان وواحد توكسنا وموكت يعني يان لقر حنية لدين كبك الصومالي لسي أرتميداس فكا أردارنا أفكنا كلامي حشونا إني هو داد هلا وأجي ذي وحيركو صومالي إي أمريكي تصالي سكو سوقة إني هو صومالي دوني ذا ميل كمد تصالعان لو مسوقة ذاك صومالي دور النمد مقعهان أجرتا نظام كسيستم كدوليغن صومالي si ilmiyeenna uma shaqeeyo si sharciyeenna uma shaqeeyo waa la jiifiyaa banaan la joojiyaa banaan waa
نيو العجها نورت سيل بنامبو وزارة مالية صومران وزارة قرشين تني كلي بو سيل الله قرشين هاي يميل على لغة الجري كلي أيجا قامي لكن بش عالم مركز العجها نات صوب حيان إن الصومالي لمرضه أذينك قرشية إن والأوجيا الصومالي إن بوليتيكال ستيبل إن استحاضر كان فرجة الاستدين إن سكتها قفل بوأوجيا دب كان إني هو حكينا سيد الله قبح يو دباتلو كين الدون إنه إنا دول استعار وحير قل جرو هرد ميد كواد وحن ويش مو فرح مو أذن ما هلا قل جرو مقف هلا ما كان ما أذن مو هلا يا ها مو أذن هلا ملين نيو قل جرو مركه المحيطه ولا حس الشيخ دقيقة عالم كده روحوا على الله بمت بدلاً إن النقدان يسمن ويسبوس إن النقدان وحاس الشيق وح الله لو حرب إن سميان إن مركز سنو حرب إن السمية وح الله لو حباش عالم وسماء الوشوق هذا وح الله لو حشات يقدر نمد الوجلا إن السيو لكن بس وحرب هذا السمين وحرب هل شيء وبدأ عالم كثير إنس وهذا السبب الصعود عن واي جينا مركز حقيقة كهذا طبعا دولة دور أم حمد الله فرماج بدلا نبدأ نل علاقات كذا حواير مثلا سكول عوج جري لكن العلاقة مهورستان ومشاريع ده يو العلاقة ده عالم كلها سوق هذا كمهورستان إن محيطه ل دولة نمد بدلا نوحي رانين كوستي عقباتكم ما نقول لكن هذا واحد قال جري حشيق وحواي إن لبه هذا فلية إن بدلاً إن بعضه أما إن بدلاً ومحيطه الحشيق صار بإن سميان إن وحكلت ده قال إن ده قاع عالمك إن وحكلت ده قال ما شتى الدول النمذجة هستو إن وأنا واحد سكعد وغفل بعقل ووح قرصان معه إن وأنا دورش هذا صوص عطيه لشقي وشتى ودورش هذا طلر ربع مرك أدينكوا بدلاً بس هاد عقبات يقوه إن ما ملاذ كلن الجلجروس أكتره واحد تبر هاد إن اللي نابيرة المجران إن حذير من حتى إني كهري ماذا باهي أسك ووحي أوجين إنه العجائر كوكو سنة ولا سياسة ده بنكي كجاي معنا مرك تاسا كيني سيني عيان الشبكة لأن ولو ما أنت عيا حتى ورقد ويسو صار اللاين وعبشل كم جناين بيش عالم كويل وذاق اللاين نيو مركا أرين كان مركا واحد لينتون تاجل جرو بوليتيكال ريفنجي أو واحد ليدونه وقفل بو إن لسكت دبده استو قفل بو ليدون هبل هذا كور واحد سوبي أنا وصوبينا سومالي وأرك إلا هذا هبل وسوبي هبل وسوبي ولي ما دمان ده كان تلوان نقل جرو حيوم ملايان سيفل وارك إنه دمان سومالي سيفل وارك ولي كم دمان إنه دول النمل يو لحق علي إنه شتى دول النمل اللي هذيك سلا ولي ولا سس مرمر وأركتين دجال على دعو adoo aragteen ee darad mudug ilaa galgudu dagaalka ka dhacay dad isku laay wili wixii oo dagaalada ahliga uu iska socda ee madaxweynaha maanta diyaarad iska raacay in dalkii dad badan ku dhintay ee inta soo istaagay TV hata ee ma dhayn hata waa ka xumaay dhibaatooyinka dhacay ee ma cambaareenin ee condemnation ma sameen ee waxa moodaabnin oo wadan dhisan oo barwaaqo soo raacay inuu diyaarad iska raaca sabir qurux badan ala laga gaada ala sabira wadan dhan inta soo milayna ala sabir madaxweyne laga qaada anaga dhan wadankina inuu feel garow midaas ku cadeeyayso markani aniga waxaan dhilay horta billaah lacagtan way helayaan kor hoos oo hadii laga daahiyo ama hadii laga cuno qabateeyo adey xukuumadda imaato ama waqtigeena qotob way helayaan oo budget kooda ee wax xisaabsan yahay oo waxaan waa xisaab waa markani kuma dheeraanay markii geeljire markii hadafkan uu iska cad yahay ama budlan dani inuu isbedelo dhuxashi maxamed saarta ku sameeyna oo adna dowladnimada aan ugu dhibin ama inuu dani nan dhaho gunnimo ma dooraneyno oo dowladnimada ilaalinayna ee nidaamka caalamka saarta kuma sameeyne oo nama abuse gareey kartid oo nidaamka